شركه حوالده كلاكس ترانسفير اي سوي نغو تيرسي هين بولشده سوماليهد ايا waxaa lagu abaalmariyay kulanay soo qaban qaabisay hay'adda SECO oo loo arkay doorka muuqata ay ka qaadatay arrimaha isdhexgalka bulshada kulankan oo looga hadlay caqabadaha soo wajaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ugu horeen waxa halka ka hadlay gudoomiyaha hay'adda SECO maxamed abdullahi farxalay ayaa wuxuu tilmaamay kaalinta ay kaga jirto xawaaladda kalax transfer bulshada waxa sharaf noo ah shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi oo waddanka Jarmalka jirta midii ugu weyneyd transfer galaxy ee odna xawaaladda iyo online ka ku shaqeysa waa laga baxaa umalaynaya hadeer waxa way hebel iga gali marka qofku isaga xor u ah akoonkiisa uga shanaya lacag si dirsanaya dadabcan shirkado kale farabadan way sameeyaan laakiin transfer ani shakhsiyan dadkii ugu horeeyay oo ku biiray baan ka mid ahaa waana ku faraxsanahay shaqada ee service ka ay qabteen axmed waxa rabnaa aniga axmed saaxiibkii khaasa weeye si khaasa raa inaan ugu mahadceliyo waxaan rabaa axmed oo inaan kugu dhiirigelino shaqada haysid transfer galas kama shaqeyso xawaaladda kaliya sidoo kale waxay sameeyaan activities inay ka qayb qaataan dhalinyarada banooni u qabtaan howlana waxa soo kale ku qabtaan gabagabadii waxa halka ka hadlay gudoomiyaha shirkadda xawaaladda Clax Transfer Axmed Saalax Cabdi wuxuuna yiri horta aanu mahadcelinayaa guud ahaan hay'adan SECO oo noqotay de hormuudka activistiga oo dhan ama de ururadii jiray waxaan malee hay'adan inta kulli hay'ad magac ay sidato waa magac ka ballaaran magacyada hore aan arki jirnay ururada iyo jaaliyadaha waxayna de isu dhigeen in kaalintii ka weyn ay qaataan wayna muuqataa waynu aragnaa waxaan halka ka qiraynaana inay tahay hay'adan SECO hay'adii u horeysay nooceeda ah dabcan kaliya Jarmalka ma aha de Yurub oo dhan ka shaqeysa magaca sidataana waa de waa EU oo dhan ee ka hor ma aragtay emitisha Soomaalida oo dhan emitiliso una shaqeynayso in maanta su keentay dadkii Soomaalida hormuudka u ahaa haday yihiin activistigi haday yihiin dadkii shirkadaha iyo maxaa la yiraahday ganacsatadii iyo bulshada noocyadii kale oo dhan halkan macna way baysanaysa anagana noo sharaf markaan u soo laabto waxaan u mahadcelinayaa mark labaad saaxiibkay maxamed abdullahi oo isaguna halkan hormuudka ah shaqada uu hayo waa nin dhalinyaro dadaalay isuna xil qaamay inuu bulshadiisa u hagarbaxo u shaqeeyo isaguna arkay de kaalinta uu kaga aadan inay tahay u shaqeynta bulshadiisa insha Allah hadii la yiraahdo anaguna hadaan nahay shirkada Transfer Galaxy waan soo dhaweysanaa la saaxiib aan la nahay dadkaan aragnay in bulshadu wax la qabanayaan waxaan halkan maanta ka baan ballan qaadanaya insha Allah ana activity hawla haysan insha Allah hadii la yiraahdo inaan ka wada shaqeyno munaasabada waxa waa munaasabad ma aragtay barakeysan bisha Ramadaan hadii jirna way lagu duwantahay bilaha kale adigaan bulshada u sameyno oo khidmadda free baan uga dhignaa oo service ka free weeye iyagu isticmaali kara koodka Ramadaan 23 marka qof kasta lacag dirsanaya waa u free khidmadeedu taas waa qodob qodobka labaadna waxa weeye insha Allah isbuucaan soo socda mar walba bulshada waxaan loo yeelanaa kulan afur bil walba Ramadaanta marka kulankan aan qaban doona insha Allah uu nooga duwanaan doona kulamadii hore ee aanu qaban jirnay ee trip kun waxaan asuubi doona insha Allah hadii la yiraahdo dadka idinkoo kala saxafiyinta aqoonyahanka hadii la wadanka wax ku bartay oo hadan kala hadli doona Cabdi Fataax iyo hadii la yiraahdo hay'adda SECO iyada insha Allah sidoo ku saxsuubi doona iyo sidoo kale ururada kale activistiga communityska wada shaqeeya ee ka wada kala yimid magaalooyinka gobolada kala wadan marka kulankan Ramadaan insha Allah halka saan wixii aan soo banno dhan aan ka shaacin doona insha Allah marka kulanka gaarka ah shirkadu qaban doonto isbuuc soo socda ayaan wixii kala dhan insha Allah ka shaacin doona waa maxamed hasad wararka bulsho tv dalka Jarmalka